gaariga naga dambeeyay aad u jideen waa gaarigi ay dadka ku dhinteen kadib markii uu ku korgodoomay gaariga trailerka ay ka soo baxay sida la sheegay tikada magaalada muqdisho ilaa laba qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen halka laba kalena ay ku dhaawacmeen gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa soo kale waxa uu amarka soo saaray gawaarida waaweyn ee isticmaalay wadooyinka magaalada muqdisho kana soo baxa tikada magaalada muqdisho gudoomiyuhu wuxuu lamaha amaanka iyo ciidamada nabadgelyada wadooyinka u amray in markaas ay talaabo ka qaadaan gaarigi weyn oo ay arkaan in maalintii uu socdo baabuurta waaweyn waxaa laga maarmaan ah markay saacaddu tahay afar saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan wadooyinka ka hor looma oggola lama oggola haddaba hallay maqlo hay-adaha ku shaqada leh hay-adaha maaragtay nabadgelyada wadooyinka taraafikada iyo inta kale oo ku shaqada leba si gaar a laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh maxaa ciidaha mas-uul ka ah ilaalinta wadooyinka ciidaha mas-uul ka ah waxaan rabnaa inaan la oggolaanin afar saac ka hor inuusan soo bixin xataa haddii dekedda laga soo dooyo albaabkaa loo fadhiisanaya bartaasaa lagu celinayaa sidaas darteed waxaan rabnaa inaan fududayno amba aan yarayno dhibka ay geysan karaan mar maahan laba maahan saddex maaha calaa kulli xaal taasi sidaas ayaan leeyahay waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay-adii shirkadihii gurmadka soo sameeyey oo maaragtay ilaa iyo markii arrintan ay dhacday xilli waxay ku soo aaday afur ah oo darawaliintu wiishashku sida ambalaastoo kale madul saaro afur ayay ku maqnaayeen ninka kastaba gurigiisii aan ka jirinay markii laga keeno baawurkii la geeyay wiishkii mid kastaba meelow yiilay waa laga soo dhaqaajiyey waa yimideen waan u mahad celinaynaa wiishashkii gacanta ka geystay albaruuj iyo cadow caligees wiishkiisii iyo kulmii iyo foorliifyadii ay maaragtay oo hay-addu ay lahayd iyo waxaasoo idilba waa u mahad celinaynaa aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalka qaybtay ka qaateen iyo gurmadka degdega ah ee dowladda hoose oo runtii min waqtigii wax dhaceen ilaa iyo hadda dul taagnaa iyo shaqaalaha guud ee gobolka banaadir oo halkan isugu yimiday hay-adihii amniga ciidamadii nabadgelyada ciidanka ilaalinta nabadgelyada oo taliyooda uu nala joogo kulligood baa u mahad celinaynaa sida ay gacanta uga geysteen marka calaa kulli xaal naf go'i rabto ciddama celi karto laakiin dadaal wixii la awooday waa la bixiyey waana la dadaalay arrintaasna waxaan rajaynaynaa insha allaahu inaysan ugu soo laalaabanin ayaan rajaynaynaa awaamirtaas hore loo bixiyey baabuurta waaweyn inay saacaddu markay tahay tobanka habeennimo ama afarta saac inay ka soo bixi karaan dekedda dekedda waan u sheegaynaa lama soo day karo ayaan leenahay qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa shabeel la hadlay waxayna ka warbixiyeen khasaarihii ka dhashay shilkan ka dhacay isgooska jubba ee magaalada muqdisho iyo waxay indhahoodu ay qabanayeen khasaare waxaa arkay daraawalkii oo laga badbaadiyey askari soomaaliyeed ay badbaadiyey wiil waxay ilbaabka agtiisoo yaalay wax dhib ah ma jirin alxamdulilah dowladda soomaaliya way ku guulaysay marka dambe maadaama dadkan waxay dhaheen 11 saaci daqiiqadoo dhacay wallahi indhihii waxay qabteen laba qafood aad iyo aad u xanuun badan waxaa waaye waxaan sheegi kara ma ahan xaqiiq murugo aad dareema arkee baawuurka koow oo qeylinayee markii oo qeylinayay kadib baawuurka waa socday mootayaal ayaa meesha marayeen mootayaasha way ka badbaadeen laakiin hoomee ku gadoontee baawuurta wixii dhammaan waa ku gadoomeen markii oo ku gadoomeen dadaa qeylinaya ilmo yaryaris hooyo hooyo cunug dhahaayo aa loo jeedo laakiin wax baa la ka qababaayay qof nafta ka baxays ma arkin laakiin lagu hooda arkee waa ko qof waa u buuxabee wax u dhibnaa ma olahane ilaku ahaa ninka waxaa laga soo badbaadiyey laakiin ninka baawuurka baawuurka weyn oo gadoomay aa laga soo badbaadiyey madaxiisa dhammaa dhiigoo ku buuxee shilkan oo dhacay afurkii ka hor ayaa argagax abuuray waxaana markaas si weyn loogu hadlayay baraha bulshada jacfar maxamed tvga shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah